James Iswaan oo ah ergay gaarka ee qaramada midoobay soo magacaabay Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay qalka dowladda hoose xamar waxana ka qayb galay soo dhaweyntiisa bulsho kala duwan iyo holwadeenada iyo sidoo kale gudoomiyaha kuxigeenada maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudanaya Cabdiraxmaan Cumar Ismaan idna yiriisu ayaa ugu horeen ku soo dhaweeyay qalka dowladda hoose xamar ergay gaarka ee qaramada midoobay fariya Soomaaliya James Iswaan iyadoo sidoo kale uu kulan gaar ah duqa magaalada Muqdisho xafiiskiisa kula qaatay wufdigu hoggaaminayay James Iswaan waxayna ka wada hadleen horumarada kala duwan ee caasimadda ka socda iyo sidii qaramada midoobay ay kaalin ugu qaadan lahayd dib u dhiska iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho kulanka xafiis kadib sidoo kale waxa uu ergay gaarka qaramada midoobay iyo duqa magaalada Muqdisho kulan gaar la qaateen gudoomiyasha degmooyinka iyo sidoo kale agaasimiyasha dowladda hoose xamar waxaana kulankaasi looga hadlay dardargelinta horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho. Intaa kadib ayaa ergay gaarka ee qaramada midoobay iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay la hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasoo ay kula hadleen howlka aqalka dowladda hoose xamar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Ismaan idna yiriisu ayaa ugu horeen ka warbixiyay soo dhaweynta aqalka dowladda hoose lagu sameeyey James Iswaan ergay gaarka ee qaramada midoobay fadhiya Soomaaliya. Marka maanta waxaa hortaada fadhiya waa qayb ka mid ah bulshadii oo aan rabno inaan labadooda kalmana tiraahdo laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa maamul gobolka Banaadir haddii aan nahay iyo degmooyinkii dhammaan shacabkii gobolka Banaadirba in aan gacmo furanno kugu soo dhaweynayno kuna ballan qaadayna inaan hawsha qaramada midoobay boqolkiiba boqol kaala shaqaynayno si aad ugu guulaysatana aan nagu tashanaysid gobolka Banaadir iyo shacabkaba ku tashanaysid. Maanta waa soo dhaweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii gudoomiyaha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba oo aan u soo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan u soo sharaxnay howlahana horyaalla sida aan u danaynayn in bulshada aan ugu gurmanno wax loogu qabto sida haweenka iyo dhalinyaradu ay lafdhabar ugu yihiin horumarka caasimadda ka jirta. Waxaan kaloo u soo sharaxnay mashaariicda horumarineed aan ka fulinayno. Waxaanan ku ballannay in xiriirkii iskaashiga wada shaqaynta aan xoojinno. Marka runtii maanta ujeedadeenu intaas ayay ahayd. James Iswaan ergay gaarka ee qaramada midoobay fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in UN-ka uu diyaar u yahay sidii loo labalaabi lahaa dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo magaalada Muqdisho iyo dib u dhiskeeda. This is only my first meeting here at the office of the Banaadir Regional Administration and the mayor. I think there are many more opportunities for us to partner on areas of common interest. And I look forward to coming back often so that we can move ahead cooperating in many, many sectors for the benefit of the people of Mogadishu and Banaadir region. And wada kulankan maanta waa kii ugu horeeyay. Waxaan rajaynayaa in kulamo badan aan wada qaadano aniga iyo gudoomiyaha si aan u wada hadalno uga dhashano gobolka iyo danaha Muqdisho sidii loo horumarin lahaa. Insha Allah waan soo laaban doonaa gudoomiyahana waan si fiican iskula shaqayn doonaa. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose xamar, magaalada Muqdisho.